wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo ku soo dhawaada Liibaan Show oo toddobaad walba aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliya istuudiyihiisa magaalada Minneapolis ee wadanka Mareykanka. Daawadayaal dhageystiya Liibaan Show toddobaad walba waxaanu ku soo qaadanaa waxyaalo bulshada Soomaaliyeed oo xiiso geliya ha noqoto fanka iyo suugaanta, hidaha iyo dhaqanka iyo waliba horumarka jaaliyada ay ku gaareen dalkan Mareykanka. Sida aad la socotaan toddobaadii la soo dhaafay gobolka Minnesota waxa ka dhacay tartanka quruxda ee gabdhaha ee Minnesota. Tartankaasi oo ay ka soo qayb galeen tiradoodu ay gaarayso 45 gabdho. Waxa halkaasi aga qayb galay bulshada ama jaaliyada Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan Minnesota. Xaliimo Cabdi Aadan oo ah gabar Soomaaliyeed isla markaasina wax ku baratay magaalada St. Cloud ee gobolka Minnesota. Xaliimo Cabdi ayaa kaga qayb gashay tartankaasi quruxda ee gabdhaha ay ku tartamayeen. Waxa Xaliimo ay runtii ka muuqatay hijaabkeeda quruxda badan iyo waliba dadku ay aad ay ula yaabeen idaacadahana ay runtii u hadalhayeen quruxdooda. Xaliimo ayaa stuudiyaha marti inoogu ah aan rabaa inaan ku soo dhaweeyo Liibaan Show si aan uga wareysano arrimahaasi. Xaliimo marka hore ku soo dhawow Liibaan Show. Thank you so much for having me. Xaliimo runtii aad baan kugu mahadcelinaynaa marka hore bal waxaad iga warantaa soo dhaweyntan runtii aad baan kaaga mahadcelinaynaa bal adigoo maanta fadhiya idaacaddii Liibaan Show telefishinka qaranka Soomaaliya bal ka waran. والله ما شاء الله أنا واجد علي أنت في رصد الليبان شو. ما داون جرت الليبان شو؟ I love it. هي وحلا كنت على محي تها مركز الليبان شو. ماما برأمبريسة that was my favorite one. هو قرتي مركا إن مركا محد ليه مركا الليبان شو دتك كشقية محد وسو جدين ليه. You know I'm just happy أنت you know دلالني أنت أقف كستبا أسكو كنسين news في عن كشيء كيسين دتكنا. واقرتي ان aad baad u mahadsan tahay en waan kaaga mahadcelinaynaa runtii sida sharafta leh aad nooga soo qayb gashay aad studio noogu timid maanta en Xaliimo waxaad ka qayb gashay tartankii quruxda ee dumarka waa ka muuqataa quruxdaade ma sha Allah en bal waxaad iga warantaa marka en goormaad bilowday inaad ma aragtay tartankan ama aad haweysatid ina waxaan aad samaysid tartankan qurux bas ma aha أقلي نواتها scholarship على جوهلا so قبل هذا أو إلى ترتماية college كوجران and لعق school كأوراد سنين قف كراي سنة محي volunteer كرنا all over Minnesota and just community كده عاوني so ساس أمريكا أوغلا هذا مكي يا كوجو دير جليي إن تخقب قشيد ترتن كانوا كله أظن بس حتى وصوك على أمريكا واد بالله وده لسه هاي my you know مركز تبع أركو you know like قبل هنا سفي عن ملو celebrate كريو جورو حجابا أستورن أو you know لفانينا أي واحد اسمه أركيسيد سومالي دتك مكان مقلانا مه أركان وحياش حن أو you know دتك كان أسوبنا يعني أي وحياش سواء the negative stuff so محارب دتك أنت أركان you know سومالي ده أبدون أرضي واي دad shaqaysanaya waay dad fiican waay so dhinaca sare dadka marka waxaad tusaysay marka in Soomaalidii la yaqeen inaan nahay oo ma taqaan aan ku faano dhaqankeeni iyo waliba asluubteeni diinta ha you know dad sharaf leh intaan ahna arab inta arkaan dadka especially dadka oo Minnesota ku nool in waxaad iga warantaa markaad abla-garaysay in marka lagu soo ogolaaday bar farxadaada ka waran وافرحة because you know أمريكا ماشان قف كودي ذا مجرد حجاب كذا أدي أوربتي وحاربتي أدي سوبيني سيد ولي وأسرنا كرتا you know ضد بدنا أملا أنت إسقاوي وهدار بمال أنت قارو لكن ضدك الصاحب هذا ذو سكولك كله دكتور ويلش إيه قبلها إن قبلها قاون مركي أي ترتنك كقول جيران أو أديقنا أد ما ركتي مروين يو حجاب إيه كامو قطو مركز سدايكو أركاين مركز you know choice why everything choice كذا why قبلها دقن كود تحسنايان أنا دقن كيارب أنت تحسيو ما أنت إن رنتي أدي أحان مس أوجات إنا قروح تصنت أمريكا ولا جي واقع oh yeah ده شيء of course so إنا قروح بدن تويس أوجيت yeah هو يدي ده قروح بدن ما شاء الله أوكي إن وحيالها دتكو أي كويديان إن صاحب هذا
ma oga inaad qurux badan tahay ma oga inaad saa samayn kartid bal iga waran waxyaalaha dadka ay kusoo waceen You know, dadka really supportive waaye. gabdho from all over the world ay la soo xiriire you know gabdho oo gaala ah ay la soo xiriire oo dhahayaan you know ani hataa waa is asturaa diinteyda waaye so just positive waaye you know dadka dhan la soo xiriire ay wax fiican ay sheegayaan maalintii lagu yeeray aad soo gashay ee tartanka maxaad islahayd saan ba islahaan saan intay u weynaanaysa ma islahaan but just maxaa raba intaa iskuulayaasha aado gabdhaha oo you know muslimka intaa la hadalo aan dhaho adoo asturan weli meel waa gaari kartaa so iskuulka ka shaqee you know good grades hel haddaa rabtid sports hataa intaa suubisid waa suubin kartaa dharkooda intaa xiratid maho you know carabaha companyyaal badan ka shaqeeya oo you know gabdhaha dhar asturan u suubinayo hadday rabaan intay galaan sports marka adigu markaad yareyd waxyaalaha aad jecleyd marka ma fashionkan guriga markaad hooyo joogto intaad labisad or ordi jirtay socodkaad bila maxay ahayd bal inoo warantaas may maxaa raba intaa lawyer noqdo lawyer noqoto yeah and intaa you know wadankan intaa u laabanaa rabe especially you know dadkan inta joogo oo inta ku kore intaa kuligeena laabana waa Soomaaliya ma la ilaawi karo aad haatan waxaad bal inooga waran kaalinta imise qof baa kula tartamaysay horta 45 gabdho 35 gabdhood No. 45 45. 45 gabdhood baad ahaydeen waa kartay 45ta marka imise qof baad lambarka kaalimaha kala galay madii kaalintee gashay marka number 12 ahaa out of the 15 top 15 waa kartay marka waxaa ku dhawaatay in gabadhii Minnesota lagu yeero Ingiriis waa kartay idaacado badan ayaa ku wareystay adduunka oo dhan haatan runtii waxaad ku noqotay gabadhii Soomaalida ugu qurux badan ee degan gobolka Minnesota bal taa ka waran dareenka no actually you know gabdho millions of gabdho oo iga qurux badan Soomaaliya jirto gabdhahan aad ay u qurux badan yihiin maasha Allah gabdhahan aad ay u qurux badan yihiin so you know qurux hataa ma aha quruxda loo sheegay aqligaada waaye dadka uu la dhaqmaysid waaye hadaa xushmo qabtid waxaas waaye quruxda loo sheegayo waxa kale oo iga warantaa haatan waxa laga daawanayaa Soomaaliya runtii waxaad naqaaday ku dhawaatay inaad noqotid Miss Minnesota in lagu yeero dadka kale ku daawanayana marka maxaad u sheegi lahayd dabdhaha sidaada oo kale oo raba mustaqbalka inay mataqaan ayagoo hijaabkooda wata waxyaalo badan ay sameeyaan maxaa ku dhii lahaa ani qaxootiyaal ay ku dhala 6 jir marka ahaa inta imaada soo wali waa xasuustaa rafaadka hooyo la soo martay waligay ma ilaaway dadyaal badan aqaana Soomaaliya joogo rafaad maybe you know experience garanayaan maxaa ku dhii lahaa just waligaada you know don't stop dreaming hadaa rabtay dhaqtar inta noqotid waa noqon kartaa just maskaxdaada waxa galishid waa helaysaa haatan halkan haddaan fiirino waxaan u jeednaa adigiyo soo socda hijaabka aad wadatid iyo quruxdii bal dadka kale gabdhahan ayaguna soo socdana siday u labisan yihiin bal adi ahaan markaad dib isu fiirisay bal maxaa is dhahday you know dhaqankeyga adduunyada tusiye gabdho badan asaas u labiso so proud I ahe and qof kastaba choicekiisu haystaa hadday gabar rabto intay isqaawiso ayada u taashaa hadday is asturaysana ayada u taashaa laakiin anaka maxaan isku astureynaa because ilaahigani abuure xataa saas nolol talagala diin baan leenahay diinteena exactly marka dadka kale ma kugu dayeen inaad ma aragtay waad qurux badan tahay oo dharkan ma aragtay yareeyo oo sidaan kala sameey laakiin ma ka yeelay cuz waaqana waxa uu xirto dad ma u xirti dharkan ana isku xirto dhinaca waalidka ama familka markaad lagu yeeray bal iga waran arintani hooyo markii hore muu sheegin cuz ma u maleynay hataa intay qaadanayaan just application ahead waa dir application-ka oo ila soo xiriireen waa gali kartaa leedahay dan hooyo u sheegay way idiida
so ma suubin lahaan Hay. laakiin hawreeraasheeda barya iyo abtiyaala la hadala scholarship schoolka lacag ay ka heli kartaa way asturnaanaysaa waxaas markaa lagu dhahay hooyo maxay dhahdaa one time suubi marka la suubinin hayaa ku dhahay markaas yaa markaad samaysay marka hooyo ay ku aragtay marka ma isbedeshay marka kasta inaad ma aragtay Ma soo bedelo hooyo? no ma suubin dooni hay yeah cuz ayada idida hay in mustaqbalka marka maxaad rajaynaysaa is leedahay marka runtii qofka waxbuu baashan u yahay moogtahay uu rabaa hadda fashionkan ama tartankan aad gashay oo runtii wax ku dayasho mudan ayay tahay intaasoo gabdhood oo runtii aanan muslim ahayn oo weliba dhar kale ay wataan oo adigana ka duwan dharkaaga iyo weliba dhaqankaagaba marka mustaqbalka marka maxaad is leedahay marka arrintan oo ka inaad sii wadi doontid mise may waxyaalo badan aan suubin karaa maxaa rabaa intaa dumarka la shaqeeyo dumarka xaquuqdooda weliga intaa ilaawo ma rabi maxaa rabaa wadanka intaa ku laabto intaa arko iskuulayaal kale la furo iyo isbitaalyaal just wadankan intaa kor usoo qaadno waa rabaa iskuulkana intay arkaan aa rabaa gabdhahaana yaryar intaa anaka wadankan iskuul aa u imaana shaqo see lagu hela adee iskuulka aadaysid so marab intaa iskuulka dhaafo iskuulka markaad dhamaysid maxaad jeceshahay marka inaad samaysid wadankii aad u qaban doontid marka mase tartan qurxeed baad u samayn doontaa mase maxaad maaragtay kusoo kordhin kartaa aslada wadankii marka education aa u baahanaha iyo intaa just more positive stories especially ilmaha inta ku kore maxaa u baahana intaa more good news Soomaali marka la dhaho mise Muslim inta la dhaho inta maqalno waxyaashan xun dadka suubinayaan inta iska dhaafno waaye inta diinteena aad ku adkaysano waaye inta dad fiican noqono waaye inta volunteer garano waaye so just ilmaha yaryariis intay arkaan waaye dadkan oo waxyaal fiican suubinayo se ayagana u repeat garayaan the same stuff gobolka magaalada aad degan tahay St Cloud runtii toddobaadadii lasoo dhaafay bilihii lasoo dhaafay jaaliyadu runtii waxyaalaha ka dhacay waxaa ka jira islamic phobia gabdhaha hijaaban runtii aad baa loogu dhibaa gobolkan Minnesota way baqaan adiguna tartan baad ku gashay hijaabkii marka bal waxyaalaha runtii dhibaato ma jirtaa lagu geystay ama dad kula hadlay may qof kasta boo really supportive waaye cadaan badan ay la soo hadalo oo dhahayaan waa ku support karaynaa macalinayaashayda saddexaad class saddexaad ahaa macalimadeeda ila soo hadashay maxay leedahay xaliim ma aqaan hadaa ay xasuusatid but congratulations so a lot of support arka but dad hadda rabaan wax intay kaa sheegaan way kaa sheegayaan Soomaali ma ahe just dadyaal xun adduunyada meel kastaba way joogaan marka adigu ujeedkaaga hadafkaaga wuxuu yahay image-ka lunsan inaad bulshada kusoo celisid of course yeah muslimiinta u badan dad oo fiican aan ahna dadka caawinayaan ahna dad oo naxariis badan baan ahna so intaa la arko waa dhinacaas waa gartay runtii waan soo gabagabaynaynaa runtii aad baan kaaga mahad celinaynaa dad badan ayaa ku daawanaya haatan gabdha sidaada oo kale ah qurux badan runtii kugu faana fariinta ku aadan aad u jeedin lahayd maxay tahay marka gabdhahana intaa isa support garayno waaye gawar intaa caayna ma aho wax kastaba ta ilaahay u taashaa laakiin gabdhahana maxaa ku faraxsanaan lahaa anaka oo isku imaane oo is support garanayo oo kor isku qaadayno gabdhaha yaryariiska intay arkaan waaye walaalo intaan ahna ayakana niyadda intaa u dhisno waaye intaa xasuusino waaye inta gabdho fiican yihiin quruxna weji intay ahaan intaa la baro waaye so gabdhahan yaryariiska just intaa niyadda u dhisno waaye waxaa kaloo jeclaan lahaa gabdhaha halkan sidaan oo kale adiga ku koray halkan oo runtii luqadda Soomaaligana ay u gambis ayaga hadda adiga ay ku leeyahay maxalima si u taqaanay la yaaban yihiin kuwa af Ingiriis hadaad ugu sheegi lahayd fariin maxaad ilayd luqadda Ingiriiska okay I just want to see us all support each other and just be there for one another. We live in a society where we are literally getting teared down. And this is the time for us to unite. This is the time for us to stay vigilant. And, there's a lot of stereotypes of what beauty is. But I just want all of you to know that beauty isn't one image. It's not one shape. It's not one size. Beauty is anything, and it could be literally anything. Look into the mirror and see that you are beautiful.
just the way you are, and hijab is not dimming that. waa hagaag daawadayaal toddobaadkan liibaan show waxaanu ku soo qaadanay gabadhii ugu horeysay oo Soomaali ah haddana haatan Muslim ah oo magaceedu uu yahay Xaliimo Cabdi Aadan oo ay ka qayb gashay tartanka quruxda ee Minnesota waxaana tartankaasi kala qayb galay 45 gabdhood ayada ayaa waxay u ahayd 45aad kaalinta ay gashayna waa kaalinta 12aad ayay gashay Xaliimo runtii jaaliyadu aad bay ugu faraxsanayd iyo waliba idaacadaha gobolkan Minnesota ay aad runtii ay u dabaraaceen Xaliimo ay waliba ay la yaabeen hijaabkeed iyadoo wadata ay kaalinta ay soo gasheen ay ku dhawaatay in loogu yeero gabadhii Minnesota ay Xaliimo aad baan kugu mahadcelinayna sida sharafta leh Thank you so much. Adata. tan iyo kulantideenu dambe oo xiiso leh waxaan isku dhaafaynaa salaamullaahi calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh